السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابي والدي سلامي صباح وناكسن صباح إيه تهي عنيقة أدين كنا وحاي دين تهي مالين هدي دين تهي أمين هدي دين تهي هدي قلب دين تهي هدي دور دين تهي سلامتي إسلام كان كل سلامي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن حال وحاي دين سو قبيي ما تهي إني تشوك وين دعيسو أو أي نع والبا تشوك تكيير دونتو أو لقلي دون نمكي ما تهي وار أبلي داني دي هيا war cusub aan idiin hayaa war xaqiiq aan idiin hayaa war waxaan idiin hayaa oo nimanka ayaka ahaa oo amiiro waaweyn saaka laga ruugay waa laga ruugay xala waxaa idiin soo gudbiyey oo aan xala idiin soo gudbiyey masaajidkii ceel gaduud inay ciidamadu labada gees ka fadhiyaan miinooyin uga cabsanayaan gudahan qaar u galeen oo miinooyinkii baarayaan saaka ayaka ah waxay ku dheelayaan saaka waxay ku dheelayaan bahalkii la dhihi jiray ii sheeg shiribka shirbay ku dheelayeen beeshi abgaal hal nin xabad qush kuma soo dhihin baf xataa dabaf ma taqaana ayaanti horena waa tii intale odayaal isku soo sawireen minay xasan shiikh minow soo aada jannadaan ku galaynaa daba jeexiye intale isku soo sawire odayaal waaweyn la soo sawiray minay dad qasab lagu haystaa la soo sawirayahay mugta waa lagu hayeen ciidamadii waa galeen daaqay yidhaahdeen waa shirbay ku dheelayeen abgaal bartii ku fadhiyaan xaalad hore aan idiin soo gudbiyey xalay waxaa la ii sheegay aniga markii shan saac oo hamiinnimo ii ahayd saqdhaxa ii ahayd ayaa warbixintaas hela ragga kale saaka qaar ah helay ma aqaan anigu xala wax hela sideedoo kale ma faanayo inaan faanana ma raba xaqiiqa idiin soo gudbiya dhanka kale waxaan idiin hayaa saaka meeshii ciidankii uu watay jacfar iyo gaylac iyo cabdimaalik iyo ninkaaliya sabalulshi meel maqokori la yidhaahday cagta mariyeen waxaa lagu dilay laba amiir oo waaweynaa lagu dilay oo ugu sahal lagu dilay cagtay sii mariyeen de wax la celin kar maahan murashada 207 nin awal diyaarada ka soo degeen 500 oo macwiislayaal iyo ciidan kalaana lagu daray ciidan adigu 1000 dhaafaya ah halkaas uu sii socdo oo baabuurtooda wato qaar lugaynayo baabuurta waxaa kasii horeysa lagu leeyahay 500 600 oo jidka kusii jirtaba oo sii lugaynaysaba oo meel walba sii maraysaba oo miina baar sii waxaynayso oo meel walba baabuurka soo mardhahay guul iyo gobonnimo dhanka kale galmudug aan warin kaga hayaa horta nayo dagaaladan ka hor dhaca waana ceeb dagaalada in laga hor dhaco ceeb wey aad iyo aad aan ugu xumaa haddii afkaygu iga soo xado aad baan ugu xumaa laakiin waxaan idiin ballanqaadayaa oo aan idiin ballanqaadayaa warkan xal idiin soo gudbiyey oo ahaa maanta waa ka maqli doontiin galmudug oo dhan anigu qola gooniyo ma sheegayo jug iyo dhug waa ka maqli doontiin ballantayda sidii aan ugu taagana waxbaan oga waa la cabeeyey baabuurtii waa la fuula magaalo walbaba hal qof kuma harin yaa fuuli kara baabuura ka dhacday ilaa xalay ilaa saaku warka markuu baryana waa laga dhammaaday galmudug oo dhan duur kale isla aaday tag wax jooga male taasna waa kuu soo xaqiijiyey waxaan rabaa saaki inaan ka jawaabo mid yar oo habargidir sheeganayo oo la yidhaah maxamed bashiir oo ma aqaan sacad iyo cayr wuxuu yahay ma aqaan aniga waa iga qaldanta aa wuxuu la soo istaagay awoodda habargidir waa la jijaabiyey xasan shiiqa wuxuu toogtay nin habargidire ina gubeed dhalaata habargidirna maah anigaa xilguntada haddaan qof dilo oo aan qof dilo gacantayda ku dilo in la toogto aniga diyaaran u ahaa saaxiib oo sharciga aamarna habargidirna sharciga kama weynaniyo ina gubeed dhalaata aan ku yiri nin cuqdado dishay oon waxba iska dhicin karinaata nin baaba ahaataay oo ina gubeed ahaata haddaan kuu sheegayaa anigaa xilguntada haddaan qof saaka dilo geedka tiirka in lagu soo xiro lay toogta xaq wey haddii kale dadkaygaa fidnoobayay dadkaygaa masiiba ku dhacaysa xasan shiiqna hay-adaha sharci dejinta shaqo kuma leh asagu hay-ad sharci dejinaa ninkaan soo xugmisa wuu xirnaa wasiirah oo uu dilay wasiirka kaba inuu ugu dhuftay inay sax ugu dhacday ma kala caddayn wuu daahaama dhihi karaaba ninkaas aniga anigaa xilguntada haddaan saaka qof ku qaldamo oo aan qof toogto cadaalad darrada iyo inkaarta iyo juhliga meelaha uu ka yimaado oo qabiilooyinku ku rugmadaan ay ku baaba'aan taasoo kalaa ka mida niyuhu qofkii qof toogta qabiilku raba ha ka dhasho cidduu raba ha u dhasho geedka lagu xiro nin baada cadaa oo ammaandhad wixitu geedka lagu soo xiray oo nin sarkaa la dilay abgaalo ahaa ninkuu dilay waa la toogta cadaalada imaanaysa waxaa imaanaysa inaa ninna nin ku degdegin waxaa imaanaysa nin kaloo nin hawiya inuusan ku dhiirin aa imaanaysa waxaa imaanaysa nin soomaaliya inuusan ku dhiirin haddii uu xildhibaan uu qof xabad ku dhufto tiirkaa lagu soo xiro inaa ayihiisa iyo qabiilkiisa iyo reerkiisa oo dhan xagga iska dhig ina gubeed dhalay oo cuqdadaysan oo aan dagaalna waxba ka qaban karin
oo aan nabadna wax ka qaban karin duu soo hadlo macnaha warkiisa ma dhegaysanayno qaali cali shirar kumaada dhegaraadeen haddaa bashiiro wax taraysid oo aad nin raga tahay gabar googaradeeda kamaada laalaadeen maxamed bashiiro haddaa nin raga tahay oo caqli a leedahay gabar googaradeeda kamaada laalaadeen waxay ku tiri walaal googaradeeda iga fuqay ku tiri googarada dumarkana waxaa ka hooseeya hal alaabo hal yaroo la xirtaa ka hooseysa oo xaafada hoose ku jirta maxaa googaradeeda ku geeyey ma ninkeeda iskale masocdaa iskale maxaa gabadha googaradeeda ku geeyey ilaahay inkaar kugu rid gabdhahaad googaradaha ka gashay haddeertaana dowladihii waxaada aqoon iyo aada ka hadla aqoona hoos gasha xasan sheekh maxamuud ninkii hawiyaahoo ka leexda ninkii hawiya oo dhinac uga bayra waa wacal hawiyana maahan hawiyana inuu ilbaxaa la rabaa caqli yeeshaa la rabaa garaad yeeshaa la rabaa wax fahmaa la rabaa kala dilka iyo dadka calool shaqaystayaasha lagu soo dhex tuurayana ay iska qabtaana la rabaa masiibaa nagu dhacaysa haddii inta qof annakaa dad dulmiyo aan annaku u sacabtanno oo aan wax ka qaban weyno masiiba qabiil ka weyna masiiba ku dhacaysa dadka ka waaweynee masiibada ku dhacaysa masiibada waxaa looga hortagaa marka waxaa looga hortagaa cadaaladda ilaahay xaqaa looga hortagaa saaxiib ninkan haddii maxkamadihii dembi baaristii iyo maxkamadihii dhammaa ay ku soo caddeeyeen inuu wasiirka si kasa u dilay in wasiirkii loo qasaaso xaqu u leeya qabiil iyo waxaasi xagga iska dhig haa xagga iska dhig xasan sheekaa dilaya xasan sheekaa saxiixaya waxaasi iskii low xasan sheekh waa madaxweyne soomaaliyeed qofkii dembi galena tiiru ku soo xiraya anigaasi xil guntadaa haddaan saako qof ku qaldamo oo aan qof ku qaldamo halay tiirka halaygu soo xiro waa ogola hadde tiirka hadal wuxuu ammaan yahay intaa aada oranayna afka hadduu ka soo baxo uurka qaadna weeye ummadda u dhexeeya haa hadalku wuxuu fiican yahay intaada adigu oran ooda afkaaga ka dhihin hadduu kaa tago wuu ku dhaafa waa kaa tegin waxaa la rabaa waxaad dhahaysid maantay kitaab jaamaca inta soo qaadatay maalin dhawey aad tiri kitaab waa maxamed bashiir ninkaan la hadlayo waa ninkan lifeka soo gala oo daar calso marna ka jabsan jiray facebooka marna u soo celin jiray war daar calso waxaas naga aamusiniyo naga aamusi daar calso kaas dad maahane fiiri kitaab inta soo qaadatay wuxuu yihi kitaabkaas jaamacaan gacanta ku saari karaa farxaan qaloola mahad salaadaa dilay war fiiri qoo dhaa xerada war waxaas anaka saxaafad nagula jira oo nagula jira facebooka oo magac nala sheeganayo xataa qaab loo hadlay iyo balaaqo midna male waryaa ka dhuma facebooka waryaa ka dhuma maxaan bashiiraan sheegaya aniga ka dhuma weji habargidir xataa ma lihid cod habargidir xataa ma lihid muuqaal habargidir xataa ma lihid wallaahi waa sheeganaysaa oo billaahi oo tallaahiye ka dhuma waryaa ka dhuma habargidir saaxiib xasan sheekh waxba uma dhibi karo habargidiraana geesaha ka taagan saaxiib waxa uu isku hadlaynayana waa habargidir iyo wixii hawiyaha oo caqli leh aa geesaha ka taagan xasan sheekhna waxuma dhibi karo sharcigana wixii sharci soo marana ma dabooli kartid niyo xasan sheekhow go head waxaa qabsan jirtid qabso hadduu nin jenaraala oo hawiyaa uu qof ku qaldamo soo xir tiirka ku soo xir sidaasaa annakuna ku badbaadaynaa shacabka naga dambeeyana ku badbaadaya annakoo dhan aan ku badbaadaynaa xasan sheekha awoodda habargidir jijaabiya saaka aniga life ila soo fariisata oo aniga aad rabtaa inaad aad iga dhigto dadnimo inaad leedahay inaad habargidir kicin karta nuucaasaad u maraysaa inaad isku diri karta qabiilaad u maraysaa nuucaagaas naga qabta waxaan war daari calasoo facebookiisii ninkaa ka shaqaysaniyo wax uu galay iyo wuxuu gooyo male ma hadli yaqaana xataa fiiri nuucaasa annaka life noo soo galaya noo soo fariisanaya naga aamusaan kuri wara istoosiya waraa dhallinyarada qaldaroo dhan ha istoosiyeen ninkii qaldama halkaanan u fadhiyaa aniga aniga bartaan waxaan u fadhiyaa lacag kama helo waxbana kama sameeyo wax aan anigu ka helayana male halkan waxaan u fadhiyaa nuucaagoo kalean u fadhiyaa ninkii qaldamaan waa edbinayaa xataa waa edbinayaa habargidir saaxiib qabiil awood loo sheegan kara maahan xasan sheekhna habargidir wuu ku faanaa saaxiib haddaa kuu sheegayaa awoodda habargidir uu jijaabiyey nina adiga ahayna soo qorayo habargidir saaka maarag ninka weliba anaa kaa xiga dhinta saaka hamiin haddii la isku abtirsado anaa kaa xiga niyo qabiilkaygana inuu ku fidnoomo ma raba ninkii dembi gala niyo haddii saaka shaawahaydihi sharci dejinta ahaana ay dhaheen ha la toogto kama weynin sharciga de sharciga waddanka waa inaan aan barannaa wuxuu yahay haa qabiil iyo ritikacsiyo baaba adiga waa ka halkaas ku keenay biljamkaad joogtaa haa waxaad geshid ma lahayd dib isugu xishood waxaan rabaa oo kale saaka ragga wax soo qora oo cali qarax quuti uu ku jiro cali qarax quuti uu ku jiro saaxiib nin fiicana lagugu ogaa nin halgamaa lagugu ogaa nin waxaa lagugu ogaa qarax quutow oo wax toosiya ayaantaana way kaa qaldamaysaa istoosi kugu xadgudbi maayo adigu waa soo halganta nin ragaana ta istoosi waxaa cuntaha u xanaaqin waxaa halkaas mareysanaha u xanaaqin ra-iisul wasaarihiiya dad shaqaalo isagu maaragta jufadiisaa keensaday waxaas nin weyn ma soo qoro cali qara caliow istoosi
رسول سارع رح أوقفه ضد كاجا رح أوقفه لما هلا ضد كاجا هذا الكادو كاتك عليه ملك هو قري استوس نرجع توا سؤال قلت هل جن كاجي حار لما مريها كذي هس مرمرين حار والسؤال قلت تي أنت صو أنك في سنة إني أنت صن عبد الكاهل إني أنت صن معركة إيش جا أنك فرح سنة واحد زوج بريز على قرح قوتو استوسي محا بشيرو كلا يقول نقص وهبر قدر شيغانا والله بالله تلا نوع عاسو كلا نسا هبر قدر نقص وريا نمكي سعدا نمن بلاياها كده لين تشري نمكي سعدا محا كلا مسيبا كلا عليه نوع عانو كلا نمك تشري نمكي سعدا وحا كده لين تشري اي ديدو كلا كده لين تشري عبد قيب جيد اسمع عاتو وح كلا درنا كده لين تشري انا قانا عنيق مسيبا كلا عليه كوان دبانين كاسو كلا الله فنت ايسو فرستو لي حسن شيغا اودي هبر قدر تشابي محابر قدر حسن شغل دبوريا هبر قدر حسن شيغا سيكا تاغنتي وكفاري سامانتي وانك يقولك عشي شرعيقا ودنكا نكوي نانا يا ملي تنرى الهدو وحتوك تساكي تنرى الهدو قفكو قلدمو والسوق بنا يا تيركا لسو ساري يا صاحي انا هل كان افردي يا ديقو قالي ها حسن شيغنا مردن بكو قلدمي منو هدى كورا كو قلدن اديقو واحا كوهي ستين واقع انا هدى كورا احري حبسي يقول هدي لكن مدحوني لما تتمي كرتي نندرو فهاتا درو فيه انا قحنا تساكي وريا waxaa ku hadlaysina ka fiirso taas markan taas ugu soo gudbo guushu waxaan u soo laabanayaa oo ugs nimankii ugu saahaa waa la jiiray amir waaweyn aan saaka laga dilay moqokori looga dilay ceel gudud meeshii la dhigi jirayna abgaal shirbay muxuu goodi waan boodi bunkoodi ku karsanayaan ay ku sameysanayaan saaka wax ka hor yimid iyo wax bad ku soo riday dagaal kale cusub ay abgaal keeneen dagaal cusub ay ba keeneen abgaal meeshii ay nimanku u badayeen geesay ka dagaayaan way iskuraalayaan laba beri saddex beri shabaab kaan ta shakiya iska guurayaan oo cararaya qoriya inta tiiriyaan kaarta cusub ayba keeneen abgaalku wariya abgaalku naqshad cusub ay nagu soo geeriyaan dagaalka geesay ka degeen xeebtana waa ka soo mareen qaybtan kalena waa ka galeen ceel waxay masjid ceel gudud markaasi nimanka iyaga kaan ta shakiyaan ay ka guurayeen hawdkii qaadeen halkaasi u lugeeyeen alii cadalana mina eebosaasan yeelinaa ilayhin cadalana saasan u dul degayna xil guntada waxaa dalana saddex geesa ka soo gelayna cadalana dhowr wada soo gashay ugu dheer afar wada ma idhe mise saddex wada geesahan ka soo gelayna waa ag fariisayna mugaasi iska kala tagayaan ku leeyihiin iska socda adigu wada abgaal wada nimankiina abgaal ma dagaalamo wuu tega cadal wuxuu aaday sheekh sacuud carabiya baabuurtii xamar ka baxday gasha yabana sii dhaafaysa soomaaliya maahin wax heshay aadeed xeebtay ku qaldameen jidkii yabana la tegey waxaan dhahnaba maanta horta soo meel maa na qabsan meel miinas qabsano soo meel ma haysatiin abgaalow ha gablaminina abgaalow wuxuu yidhi ninkaa maxamed saar wuxuu yidhi waa raxan maroodiga hor fadhiya gaadahana mug ha waa raxan maroodiga hor fadhiya gaadanaha mug maskaxdaas waxaa loo geliya waa ku magagaas hadday mar soo kacaan magagaasay la soo kacaya ha waa niman sha madaxweyne soo helay iyo maxaakiim ha nimanka abgaala niman liita maah way iska sii socdaan maskaxdaas waxaa loogu shuba waa ku magagaas maqluuq baa jidkaa leexin kara macnaha maba u maleeyaan maqluuq baa jidkaa leexin kara ha waa ku magagaas calaayo kulli xaal nimankii ayakaa saaka ceel gaduuday tageen abgaala ah wayna qabsadeen xaadoolana wuxuu wada qabsaday dhulkii hooso dhan uu qabsaday leka ha xaadoolo hadda meel bacaad u raaga ceel iyo waxbuu dhaafay meel bacaad isku soo sawiraya xasan shiiqow xaadoolo janan ka dhig haddaad asagoo xildhibaan oo xasaanadiisa leh warnio xarta xildhibaan soo janan ma hela doh waa hela ha waa hela xasan shiiqow xaadoolo janan ka dhig qoodhaa iyo xerada iyo iilka iyo aakhirka ninka hadalkaagii rumeeyey oo hadalkaagii sida dhabta uga jawaabay oo abgaal cismaan ka dhashay xaadoolo noqdo inta kale way sii gurguuranaysaa ina adeero xasan shiiqow janan u xir ninkaas adeero adeeraad ii tahay wiilkaagii aan ahay iga yeel nin iska soo hadla maahi nin caafimaad qabaanaha ninku difaacayaanaha ninku garab taaganaanaha nin meeshu waddadu ku socda yaqaanaanaha nin waddada xasan shiiq ku socdo inuu ka daba dhintay yaqaanaanaha xaadoola jan iga dhig jenaraal iga dhig xaadoola sababtoo ah nin raga waxaad la xisaabtami kartaa markuu ninkaagu adiga ninka aa ka dhalatay warkaaga markuu rumeeyo ayaad nin raga la xisaabtami kartaa fagaaraha hadalka waxaad ku adkaan kartaa markay dadkaagu hadalkaa tiraahdo ay micnaha ficilkiisa ay sameeyaan xaadoolana wuu sameeyey waxaa tiri shabaab hala iska dhiciya xasan sheekh maxamuudow shabaab wuu ku duulay xaadoole soddon tuulo afar gilmah
انت دقي شيرين دون قط دون افكار وسي صعدا قال ما احنا ما كل يسكن يجري دول كودي دو كبود قال ما ها هذولي كانن ايغد كانن اقل ما انا ونكي هويا او وحغلا سدا هذولي يا نكره على تي تو كره ماشانا افرن وكحي سينيه هل كان عاوي وي كحسنت هي دغالدا قارا هدا بلابن ربا ان ان كو هردع ما ربا عاوي يا غلبتي توكتو او عسلادا مقلي دونتان دنكاس قلمدوق امبراس كيدو وا قورقور اسغا امبراس نو oo soo qaaday oo maaragtay soo diyaaraday u duulayaa wiir oo noo soo qaaday dhaawacday wixina maaragtay meesha ku wax ku garaafooga caawa u kala kicmeenaya galabtay waas any time aan isku soo laaban karnaa any time aan warbixintaydii soo gudbin karaa waa kacsantaa hawshu meeshii galmudug ahayd oo islaha dagaalku way ka baaqan doontaa waa soo xaqiijiyay dhan kastay ka dhaqaaqda saadkeedii iyo wax walbara waa jambarteen baabuurtu waa u rarantaa nuuc baabuur walba waa istaarayaha xaqiiqdan idiin haya runtaan idiin haya nin fudud maahi ninkii xala laga soo siiyey warka ceel gaduud shan saac oo hamiinnimaan ah oo la soo wacay oo la yidhi mihi waa galn haa mihi waa gallayo dhabankii xabad naguma soo ridano waa ka carare warqeer allah ku siiyey si fiican warbixintaysi laba dhinacaa laga soo galo dhanka xeebtana waa ka soo galna dhankaana saddex beryaan way agfadhina laba beri hal kilomitraan u jirna minay noo adkaysan waayeen baabuurtiin iyo fiiriyeen iska tageen ar abgaal goobisana abgaal goobsana abgaal goobsana jicliya abgaal ha gabla minnimina abgaal ha gabla minne abgaal hadday soo kacaan waa daahaan maahane waa sugan yaa wuxooda waa sugan yahay halkaas waxaan ka baqaa intay dhulka abgaal dhex xoreeyaan inay yaman tagaan aan ka baqaa baabuurtaas ay garan waayaan dhahaan weli nimankii caysanina oo yaman galaan aan ka baqaa abgaalo war dhulka ma kala yaqaanaan xamar joogi jireen iyaal badan xamar joogi jiraan meesha aaday ilaa yaman haygu taaganina abgaalo dhulka abgaal 400 kilomitir isku jira oo ay haystaan nimankan soo xoreeyay ilaa ceel cad meeshii waa isluhu degay magaceedu waa qabo waaye si kastanta yeele soo xoreeyay oo galgaduud ku taalay soo xoreeyay murursade waa tegay geesiyaashii hawiye curadkii hawiye aabbihii hawiye waa dhaqaaqa nin hawiyaa usa murursado ku abtirsan mala waan kugu soo celiyaa maalin walba nin hawiyaa oo aan murursado ku abtirsan maba noolaba maba jiraba murursado waa tegay saa kana meelay cagta mariyeen dikin dakanay ka dhigeen haa moqokori laba amiiray kusii quraacdee saaka waxay wataan 300 oo macuusley ah iyo waxay wataan macuusley hadda meeshay gasho waa galantaas oo mawid nin carar maahan macuusley ilaahay wejigan ku dhaartay macuusleyda xawaadle in uu dhinto maahane inuusa anaa meesha uusa ka kacay wuu sii socon karaa leh war fariiso war galgalo war seexo war ma yaqaan istaagaan ku ridaa day anigu istaagaan ku ridaa war istaagaaga maqaan xabadda waa loo maataa waa la galgashaa hadba inaa cali isku ruga waxaan isku ridaan ilaahay duu igu talagalay igu dhegay waka nimankaas ceel qooxlayaa lagu bartay meeshaan yiraa iyo soomaana lagu barta 300 iyo 270 murshado oo diyaarada ka degay 600 oo nin aa meel sii dardartay wabxa wabxa meesha la yiraa ka hor dhici maayo galabti caawi beri saa dambe saakuun jug inta hal mar ka maqashiin ceelbuur nugna waa ka maqlaysiin anigu waa sheegay dagaalka ugs laba meelood ka bilaaban doona two ways waay laba meelood oo ay ugus xoogaa ku dagaalami doontaa oo hubka haystaan uga dhammaan doona waa cadale iyo ceelbuur laba inta kale waa la sii ceyrsanayaa way sii tagayaan waa laga daba tagaa hadba meelaa laga qabsanayaa dowladdaan rabaa marka inaan baaq u dira saake dowladdu waxa dagaalamaya waa militariya macuusley tuulo walboo la qabto dowladda waxaa laga rabaa booliskii degi lahaa iyo booliskii ka shaqayn lahaa ileen ma ogtaa meel haddii la xoreeyo militari xoreeyo booliska ku shaqale baabuurtoodii ciidankoodii xasan sheekhna soo diyaariyo tuulada markay militarigu qabtaan ay xoreeyaan booliskii looga tegi lahaa waa inuu la socdaa booliskii meeshaas looga tegi lahaa waa inuu la socdaa maamulku waa inuu iska nimanka jananada waa inay wax fahmaan tuulaan qabanna haddana dibaa loo qabsado waa ka tagna mar labaadaan ku dagaalamaynaa maahan arrin military arrin military maahan arrin ciidanna maahan xasan sheekh maxamuud waxaa la rabaa ciidankii meeshaas degi lahaa oo beesha meeshaas iska leh ciidankeedii iyo taliyaheedii inuu ku daro markii loo qabtana looga sii tagaa la rabaa haa taliyihii iyo ciidankii oo iswata magaa tuulo walbaba in looga tago xasan sheekh dowladuu keena maamuluu keena magacu u keena hawiye afkiisu wuxuu ka yiraa isagoo soomaaliya oo dhan ka dhexeeya kursigeeda ku fadhiyay
ووحيين حريست ماشيين حريست إلهي سبحانه وتعالى ونوع هذا السين كاس وأنا حريست رينا ها وحنقع أتصنيع يوتيوب كهل قنت ذا ميديا صرع يوتيوب كهل قنت ذا ميديا أبيش كان كم قع صرع فيسبوك صار بالكي بيج كسوفل وغيره نكان وانين مشاهدة العق يقرش يمين الكاميرا العق مهلا وحب مهلا ودقالما يا دت كسو دقالما يا مستقبل كدم نوكري براها بلشة ما يشان كل النهاي هذا كوجود فاعية انت ورك على يدين كيني او قنا تشرم يي انت مارك تورق سو يقول صار دعي ايان مانتي كم غنا قلف على ذي ذا كذا ساسي او كلش مانتي دبكة كبحسنتها سي سو يتم يو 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 بابورتا تغنو بيتشي قال لي ترى كركو ديال ساريا مانت ودي كوتشيران ودو اي كوتشيران ودا دينا كوشيغ ماي كور دي ماي لاكي مركي توكت بلاواتو انا ديغا تقانا انا كو سو غود بيو سورا ساوركي كو هيشد ابديدا فلو دو بيجكا او دي رسعت فلو دو بيجكا ادي هذا اللي دي سلام يا وادي تشعلا اديكو انت سليغو 400 قف ان ان كتغو ما كو قرخونين لاكين سي وربحنا ادين سو ارورنيا oo aan idin soo helaya insha Allahu ta'ala adi aadaan idin jeclahay asxaabtiida ugu xiran boqolkiiba boqol salaanta waxaan ku salaamay salaamkaan ku salaamay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.